waxa kugu markhaatiya in kulmiye umadii nacday xaalad ay xaflad buu qabtay xafladu qabtay shacabigi ka soo qayb galay uu ka xajilay in wajeedooda la arko uu ka xishoodo wajiga soo wada duubtan dadkii xafladii waa tusaale nool oo meeqaamka kulmiye taagan yahay muujinaya muuse biixi cabdi waa nin reer gabiileeya 7 sanadood buu madaxweynaha haduu yahay nin qabyaalad garanayo wax ku qabanaya gobol muslim laha muuse biixi dadka qabyaalada waxa weeyaan ku shaqeynaya ee waxa weyn aaminsanow tusaalaha idu ku filan waxa weyn muuse biixi oo gobolnimo u qoray waay gabiile kastamkeedina iyo dadkeed qalalayna ka xiray intaas ayda kaga filan waxaan doonayaa halkan inaan laba fariimood u diro shacabka reer Soomaaliland aan fariinta koobaad marka doorashada ay soo dhawaato ee doorasho la gaaro mar aliyale marka doorasho la gaaro doorasho soo dhawaato sida caadiga ah xisbiga kulmiye xukuumadiisu waxay xoqaan kaarka qabiilka shacabiga reer Soomaaliland ee isku midka ah ee wada dhashay waxay dhaxdhigan xasarad qabiiladeed iyagoo baadi goobaya cod ay ka helaan bulshada waayo ma hayaan xukuumadda kulmiye xukuumadiisu waxay ummadda ku kasbadaan oo u sheegaan waxay gaarsiiyeen na way ogyihiin markaas si ay cod u helaan waa inay ummadda kala dilaan oo shar qabiiladeed kala dhexdhigaan haddaad u fiirsato oo aad aragto bulsho qabyaalad ka sheekaynaysa xisbiga kulmiye xukuumaddiisa ayaa ka dambeeya oo waxa weeyaan soo abaabulay daraa toole annagu waxaanu tagnay oo hay-adda Soomaaliland maanu tagnay gabili waxaanu tagnay shacabi goba oo na soo dhaweeyey waxaan u sheegnay oo aan u sheegnay in bulshadu ay tahay bulsho wada dhalatay oo walaal ah inaan bulshadan loo kala sheekeyn ay yihiin dad isku mid ah baan u sheegnay dad fahamsan hagardaamooyinka iyo iska horkeenka bulshadu uu ku hayo xisbiga kulmiye xukuumaddiisu baan u tagnay oo ka dhareysan inuu qabyaalad iyo iska horkeen kulmiye doonayo inuu ku ololeeyo waxaan u bandhignay inaan wadno musharax madaxweyne oo hayna oo nabad jecel oo Soomaaliland oo dhan u siman tahay oo ah Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ciro inay nala doortaan saqiir iyo kabiir way soo dhaweeyeen dalku isbeddel buu u baahan yahay kulmiye dalkan wuxuu yeelan mooyee waxaa ma tarin qof kasta oo muwaadina oo reer Soomaaliland dhibaatada kulmiye u geystay iyo xukuumadiisu way taabatay hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay waxa weeyaan mid horumarba inanka jooga Sayla iyo inanka Gibile jooga iyo inanka Ceyrigaabo jooga iyo inanka Caynaba jooga duruufta kulmiye dalka baday way wada saameysay marka shacabka reer Soomaaliland waxaan uga mahadcelinayaa inay ku baraarugsan yihiin dhagaraha uu maleegayo qabyaaladeed ee xisbiga kulmiye maleegayo iyo xukuumadiisu waxaan kaloo ku baraarugsanahay inay dareensan yihiin oo fahamsan yihiin xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisu dhibaatadan qaranka dhibaatada u geystay ee waxa weeyaan aanu ka soo waaqsanayn muddooyinkan inay fahamsan yihiin oo u saameysay shakhsi shacabka reer Soomaaliland inta la abaabulo si qabyaalada xisbiga kulmiye waxaan leenahay qaranka badbaadadiisa baan u dhaqaaqaynaa waxaanu ka badbaadinaynaa kulmiye ee maaha inaad dhibaatadu dalka ku hayo waxa weeyaan ku caawisaan oo qabyaalad kula shaqaysaan
waxa kugu markaatiya in kulmiye umadi nacday xaalad soo xaflad buu qabtay xafladu qabtay shacabigi ka soo qayb galay uu ka qajilay in wajeedooda la arko uu ka xishood wajiga soo wada duubtay dadkii xafladii waa tusaale nool oo meeqaamka kulmiye taagan yahay waxa weeyaan muujinaya iyo inaan waxa weeyaan shacabiga reer Soomaaliland doonayn inta yar ee waxa weeyaan daba socota waxaan leenahay iskaga kaalaya wuxuu inoo geystay baan ugu filanahay iskaga kaalaya qabyaaladna ha ku taageerina Muuse Biixi Cabdi waa nin reer Gabiley ah 7 sanadood buu madaxweynaha hadduu yahay nin qabyaalad garanayo wax ku qabanaya gobolnimo soo lahaa Muuse Biixi Gabiley iska daa gobolnimo oo siiyay wuxuu ka xiray ilaheedi dhaqaale iyo kastamki buu ka xiray oo waxa weeyaan haawanaya indhaha isku qabsatay meeshii dhaqaalu waxa weeye ka soo galayay Gabiley indhaha isku haysta iyo waxa weeye dadka qalalay oo jaan marka waxa weeyaan dadka qabyaalada waxa weeyaan ku shaqeynaya waxa weeyaan aaminsanow tusaalaha idu ku filan waxa weeyaan Muuse Biixi oo gobolnimo u qoray waay Gabiley kastamkeedii iyo dadkeed qalalayna ka xiray intaas ay kaga filan waxaan u baahanahay shakhsi wax qabanaya oo dalkani dadka wax qabanaya annagu waxaan wadnaa diblomaas hayna nabad jecel Soomaaliland aan kala jecelayn Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro baan wadnaa waxaan aaminsanahay anigu family ahaan anaga isku family laakiin waxaan aaminsanahay inuu aniga iska kay fogeynayo oo dadka kale soo dhaweysanayo baan aaminsanahay waanan raalina waan kaga waayo anigu waxa ideeqda qaranimada ay deeqda waxay deeqda ummadina wax wada yeelatay deeqda waxay deeqda in dalka wax loo qabtaa way deeqda inuu dalka iyo dadka wax u qabanayo baan aaminsanahay muwaadiniinta sharafta leh waxaan isku ognahay inoo ballana inaynu dhisno xisbiga wadani iyo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro inaan dhisno waynu ka muquurano hagardaamada dhibaatada xiqdiga buqdiga naxliga qabyaaladda xasaradda dagaalada wuxuu ina geliyay xisbiga kulmiye inaan ka muquurano ka maydhano baynu baahan muwaadin waxaanu kaaga martinahay codkaaga nala dhis Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro fadlan waanu ku baryayna luuqad kasta oo aad wax raali ku tahay baan kugu baryayna aad baan idin salaamayaa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban